kulanti wanaagsan idilkiinba waxaan ahay anfac aadan cabdi halkan waa rtn studiyaha magaalada nairobi waxaad ku soo dhawaataan warka fiidnimo ee rtn qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo xooggan oo wata gaadiidka dagaalka oo ka yimid magaalooyinka dhuuse mareeb iyo gurceel oo gaaray deegaanka iyo sooman si ay u xoojiyaan furimaha dagaalka ee degmooyinka buulo buurte iyo maxaas ee gobolka hiiraan dowladda iyo ururada siyaasadda puntland oo isla meel dhigay go'aanno lagu dardargelinayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee puntland iyo shirka maaliyadda dalalka afrika oo lasoo gabagabeeyey iyo soomaaliya oo ka qayb gashay qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee rtn ku diyaargarowa saaxiibayaal.